waxaa keligeed meel cillaa taagan oo caraysan maamulka israa'eil oo shalay haysatay markii uu dagaalka khasa bilaabanayay io dulmiga reer falastiin lagu hayay saaxiibbo badan ooy ka mid yihiin eurobean unianka iyo maraykanka laakiin maanta keligeed iyadoo caraysan ayay meel cidlaa taagantahay waxaa intaasoo dhan ugaga sii darayba markii ay xamaas soo saartay waray uga jawaabaysay hindisihii wada hadallada israa-il hore usoo jeedisay xamaas waxa ay sheegtay waxaasoo dhan inaysan diyaar u ahayn assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ramadaan mubaarak walaalaha qiimiga badan mar kale kusoo dhawaada kow somali media oo idin kaga imaaneysa magaalada maka dalka sacuudi arabiya aan idin kugu bilaaba barnaamijka maantay qodobka ugu horeeya israa-il ayaa aada uga carootay kulankii qaramada midoobay ay yeesheen maalintii isniinta ahayd sanadkan bisha haddaynu ku jirno waa maalin ka hor warkaas ama fadhigaas ayaa waxa uu ka duwanaa fadhiyo ay ka yeesheen u n k ama xubnaha joogtada qaramada midoobay arinta reer khaza iyo dulmiga reer falastiin lagu haya marar badan oo hindise xabad joojina lasoo bandhigay iyo in israaiil ciidamadeeda ay ka baxsatay khaza dulmigana ay joojisay ee gardarada reer falastiin waxaa is hortaagaya mareykanka oo ahaa saaxiibka ugu dhow ama cidda garabka ku wada dulmiga reer falastiin laakiin maalintii isniinta ahayd arinta arrin ka duwanaa dhacday u n k waa uu ka hor yimid dhammaan si wada jira waxay u codeeyeen labo qodob oo israil aada uga carootay ko in dagaalka deg deg loo joojiyo biduuni shuruud ama shuruud la-aan in la joojiyo labo in ciidamadeedo dhan ay kala baxdo khaza taasoo ay israa'iil aada uga carootay marka mar walbo arintaanoo kala dhacda waxaa israa'il u hilin jiray garab istaagi jiray maraykanka laakiin hadda waxay u muuqataa in maraykanka markani uu sidaa si ka duwan isticmaalay oo uu ka horyimid sababaha marka arrintaa loo saarinaya sida warbaahintu caalamkao dhan ay qorayaan aljazeera reiters b b c jaraa-idada caalamkao dhan ay qorayaan waxay tahay khaza waxaa kusoo foolle macluul aada u daran reer falastiina kubnaan shacaba ayaa halkaas ku geeriyooday oo dad masaakiina caruur dumar ay ku jiraan saa darteed marka caalamka waxaa u muuqata inaysan arrintan ahayn arrin la dhaliishan karo waxaa sidoo kale muuqata baa layihi maraykanka iyo xulufada ssaaxiibada laah israel inay siiyeen fursad ku filan oo muddo shan bilood lix bilood ayaa laga hortaagnaa caalamka in cid walba cod walbaoo la keenay iyo hindiso walba oo dagaalka kase arabay in lagu joojiyo waxaa hor istaageen maraykanka oo saaxiib dhow lo ahaa israel taas marka waxaa laleeyahay maraykanka waxaa u muuqatay in uu siiyey fursad ku filan israel laakiin ay ka faa-ideysan weysay marka <marcheal> laga reebo in guryo la burburiyey caruur iyo dumar la dilay oo isbitaallo la burburiyey iskuulle i madaaris la, la burburiyay ilaa io hadda waxaa muuqato inay xamaasna weli jirto dagaalka khaze weli u dhammaanin reer falastiin shacabi ciyaalna macluul uu ku dhacay caalamkao dhanna indhaha uu furo si wada jira looga soo wada horjeystay ugu dambayn go-aanka maraykanka inkastoo aqalka cad afhayeen u hadlay maanta uu soo saaray war uu uga jawaabayay caro israaiil ay ka carootay maraykanka iyo saaxiibadeedii shalay ay garbaha iyo xabadka isa saarayeen muxuu yahay horta netanyahu ra-iisal wasaarha israel waxa uu joojiyay wafdi washington u socday oo marka oo wada hadalada weerar uu damacsanaa rafax in lagu qaada rafaxna waa xuduudda waa meesha qaxootigii ugu badan reer falastiin hadda ay ku sugan yihiin marka waxaana ku nool baalaleeyahay in ku dhow laba milyan oo falastiniin in ka badan one point five million alestinians oo shacba ayaa ku nool marka weerarka rafax caalamka o dhan raallika mu ahayn maraykanka xitaa raallika maaha waa meelaha isral marekan isku fahmi waayeen o dee meesh caruur iyo dumar soo qaxay waqooyiga koonfurta bartamaha qas laga soo qaxiyey ayaa ku nool marka sabab israail looga aqbali kara ma jirta ayu caalamka lahaa inay weerarto rafax si kastaba ha noqotee netanyahu ayaa wuxuu u diyaariyey wafdi washington maraykanka kala hadla qaabka loo wajahaya xaaladda rafax iyo guud ahaan xaalada kaza laakiin markii isniinta codkan uu dhacay ayuu aada u carooday netanyahu iyo maamulkiisaba waxay dib uga soo ceshteen marka saaiibado lakin maraykanku waay leeyahay wuleya anaga saaxiibtinimadai xiriirka aan isral lalahayn ma ahan inuu isbedele ama shift waxa la dhaho isbedel siyaasadeed inuu dhacay oo ku aadan aalada aza xaalada khaza iyo isralba weli ral saiibaa lanahay laakin arintaas run ma ahan waayo mar walba codka vitoga ama diidmada awoodiisa ku leeyahay mareykank ayuu isticmaali jiray mar walba in la joojiyo hindiso walbo keenay in dagaalka az la joojiyo ciidamada sral lagala baxo aza lakiin hada wu abalay taas marka sbedel siyaasaeed inu dhacay aycadens ayalaleya lakin warkaaso dhawarka muhimsandinay ral waaan hore usheegnay isbuucan maalintii daraad ahayd inay soo bandhigta hindiso kaasoo ku aadanaa inay diyaar u tahay in wada hadalada ay aqbasho afartan iyo labo maalmood hordhaxabadjoojina ay israal soo bandhigtay labo kadibna ay ku xijin doonto xabadjoojin rasmi ah alastoo qof kastooalstin lasoo daayo ont qof kastoo ral lasoo daayka wada contan alstin lagu bedeli karowadahadaladi aa soo sheegnay waxaasoo dhan xamaas hadda shalay maanta waay soo saartay inaysan diyaar u ahayn afeyen u hadlay waxaasoo dhan marababa dheheen waxayna aada u ammaaneen u n-k iyo go-aanka u ka qaatay arienta khaza inkastoo arrin lala soo dahay ay tahay jawaab lala soo dahay hadana xamas waxale aada usoo dhaweynena sraal way caruutay marka waay eed dusha kala dhacday un-k oo ay ku sheegtay resolutionka ama qaraarkii ay soo saareen ee ku aadanaa in la joojiyo dagaalka khaza in ay dhashay in wada hadalladiio dhan uu burburo iral waxay leedahay dhammaan hindisiii hore waan ka noqonay kan u nka ma aqbalayno maanta u dambeysay afar iyo labaatankii saaca udambeeyey saaxiibada qiimigaleho intii un k fariistay kadib ilaahay ha u naxariisto israail waxay dishay lix iyo toddobaatan falastiiniyiina oo caruur iyo dumar u badan lix iyo toddobaatan qof afar iyo labaatan saac gudood wax sahlan ma ah waxaa la leeyay wayna ka carootee waana dabeecad israaiil marka iyada waxaysan rabin ay dhacdo ama qaabkaysa u rabin qaab kaka duwan markuu wax u dhaco isla marka shacabke ku qamaamtaa oo halkaasay dad masaakiin ae carruur ku dhamaysaa si kastaba ha noqotee falastiiniyiinta dad gaaray shan iyo soddon kun ku socda ayaa laga dilay welina waxaa muuqata dulqaadkoodii adkeysigoodii iyo samirkoodii ay u lahaayeen deegaanadooda inay weli muuqato maxay tahy marka sababtay uga carootay hindisan uu un soo bandhigay kii hore ka duwan markaa sidoe si ka duwan sralarootay maayga aootay waay ka carootay o un wxuuleyahay horta ciidankinoo dhan saarta shuruud la-aana joojiya waxaa sidoo kale xamaas lagu amray boqol iyo soddon ka badan ay haysato maxbuusta laga haysto ama dadka laga haystaisraailiinta inay degdeg usoo daayaan ayaa lagu amray xamas sidoo kale israaiilna ay soo daysa dadka ay hayso xabajoojin deg degna ay qaadato shuruud la-aan waxaa yaab leh madaxa qaramada midoobey u n ka xoogayaha qaramada midoobey antony gutore guteres waxa uu bartiisa twitter kusoo qoray war isna carab badan uu ka muuqdo oo uu le hadii tallaabadan la aqbali waaye cawaaqib xun ayaa ka dhalanaysa bu yiri labad hinc hanjabaad u jeediyey israaiil iyo xamaas labadaba oo macnaheedu ay tahay xamaasna waa inay sii daysaa dadka ay hayso israailna waa inay xabajoojin deg dega samaysaa kalana baxdaa ciidamadeeda dhammaan gobahii ay soo gashay taas marka israail waxay ku noqonaysaa wixii ay intaas samayneysay tallaabadii ay qaaday dagaalkii in looga guuleysta ayay udhigmaysaa keliya waxa ay samaysa inay tahay adduunka inay ku dulcabowday inay dambiye dagaalgashay in saaxiibo badan ay dhumisay ummad masaakiinunls waxnu ay soo kordhinin caradi ay carootay hubkeedii iyo ciidankeediina la tijaadiyey marka israal taas ma rabto ma aqbaleena ayay leedahay sidaas darteed bay waxay ku eedeysay qaramada midoobay in iyada sabab u noqotay inuu burburo wada hadaleda ao kazo ka socday macnaheeduna ay tahay inaysa israail diyaar u ahayn inay joojiso dagaalka ay ak wadiulmiga reer lstin lagu hay si kastaba ha noqote saiibada qiimigalahow dagaalkan waxa uu galaaftay caruur iyo dumar fara badan laakiin si kasta ahaataba ujeedki ugu weynaa ee dagaalkan laga lahaa oo a qazo dhan in laga saara falastiiniyiinta oo markaa reer alastiin mar kale loo qaxiy sida hore dhul deeganadu looga qabsaday jordan iyo maser io ay u galaan ayaa socon waayey sikastaba ha noqotewaaa

in deegaan aad ku nasataan iyo guryo aad ku maaragtay degtaan idiin diyaariyay ka faaiidaysta asalaamu calaykum waraxmatullahi wbarakaatu shirkada minrohoms daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee guryaha dabaqyada dushaad ka arkine bal hoos u dego sii yara daawo bal dacalkaaniya ilaa dacalka leh guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraan dar indhaha mar daymoodo naqshadda dahabka waxaa dejisay dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee minaro homis minaro homis waxay norobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan waxaana ay hadda mashaariic ka waddaa xaafadaha kale ah westlan baklan kireleshwa sikomo iyo south sa saddex qol iyo fadhi afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo dublex ama filooyin ah kala xidhiir telefoonnada kaaga muuqda shaashada baraha bulshada